انت الين كدونايو اما مانيفيس ان ردنا واخ لسو كوبي كرماها وان دبسدي وددي اي كرتي لكن هذا انت جبنا هنا تبن بري وين شعبك كو جرو خريها قحوتيغا دداب اي دلكان كينيا هليتانكا اديغدا لخريرا ديكومنتيدا مهمكا اي كميديين مانيفيست ايو الينكا او اه كو شرعي او اه ددكان قحوتيغا اسلا ماركانا لوو اقونسن كاريو قحوتنيمودا ايا انت بدن ان شرعيداسي ددكا قحوتيغا او هيلو ماركا قاركود اي كهيستا عقبد وين ضرار كاستا هاوين تري بدن ايا كو سوكلها حفيشدا هيدها ايغا او دونيا ان اي هيلان شرعيدا مهمكو اه لكن قار kamid ah dadkan oo haween u badan oo nala hadlay ayaa ino sheegay in ay waydii dambe culays fara badan ay ka wajahayeen sidii ay u heli lahaayeen sharciyada muhiimka ah dadka qaxootiga ah meeshan waxa imaada u maleena ilaa 3 bilood aan ku soo noqonaya wax qaar ka noo bedelay ma aragno wax irida naga furay ma aragno iridi waana lagu xiray marka dadna meesha waa ugu imaade oo waayeel ah dad curyaame dad ilmo wato wax tahgilnaa ma jiro wax albaabka ka furayna ma laho الباب كانوا يسكحرين يهب أجي كي يقول سويس تاقي واحد جيرا ماله هو كده على شقانا يقول ده لبقف أنا ما قعي ويا بشرع على إسماعيل إن السوح والبق نبقى أنه كجرا حقر دير حيات كلا يعني مال كلا كجرين أو حقر دير عن دريما يعني وكجرا إن بدنا كبرياء سوك الله بالشدة دان أسلق ابن دبعت هذا الباب كان داني ما نوع نجحرين يهاي هدو فرن يا هن لقى دينين شرعي أنا هلين أو المي وحر عن معنا فيستو أما فرح الله قا على أما وحباء لسكر بقى قدر ما نول بوان دبنا حق إن مهلنا يو إن سعره حنكربنا إن حق إن معركة سي وعن جرت ناسي سو الباب كدت كجوجا يا نحن وان سكوت دبابنا وان دبقبنا هذا أنا كعم بانك جبنا وان سوكر الله ساكر هنتي قريه ولا قبض جيفان سوكر إلا هذا ندنتين أسعد maanan helin ka waxaan u soo kacay dhalinyaradii ma ii dhaqaaqi karaan waxay rabaan manifest oo faraha isaga qaadaan dhibaato xoog badan oo jirta meel aan lagu xareyna markii uu anaan imaan waxa lay manifest wixii qowaalidiin qabana intii ari oo kal meel lagu xarey albaabka korna lagu qufil aad cid wax noo qabanaysa aan lahayn mid kalena alienka sharciga qaxootiga aan leenahay DRA waan tagnaa maalin hebel imaad bishii sagaalaad imaad bil hebel imaad ilaa ifa ma aadi karno alienkii ilaa laba sano uu naga dhacsan yahay haquuqta waxaan u lahayn aan la asanahay haddan waxaan la yiri manifest ah helaysiin manifestka waxaan lagu gaarsiiyay muddo dhowr sano ah sanadku waa dhamaad sanadka kale waa dhamaad cunugii caloosha ku jira adduunka uu imaade nin weyn oo soconayo noqday ma fahantay haddan waxaa la yiri waxaa la bixinayaa manifestkii bishan hadda socoto aan rabo in la bixiyo maalinta bisha dhalatay ilaa maalinkan maanta waxaan imaaneynaa kowda aroornimo ilmaheena quraac ma soo karsano ilmaha dugsi noo dhigtaan iskool noo dhigto ilma yar yar oo umula guriga uga soo taganay 12 markaa imaano ninka askariga wuxuu ku leeyahay maanta shaqo ma jirtay iska baxa Abubakar Sheikh Hussein oo kamid ah gudoomiyaha xafadeedka xirada qaxootiga xagdheer oo ka tirsan xariyaha dhadhaab ee dalka Kenya ayaa sheegay in culayska la xariira in dadka aanay helin sharciyada ay u baahan yihiin si dhaqso ah ay keenayso tirada dadka qaxootiga ah oo u baahan adeegyo muhiim ah oo aad u badan iyo sidoo kale shaqaalaha hay'adaha u shaqeeya ee ka howlgala xafiisyada bulshada looga adeeg oo yar taas oo keentay xariiriga iyo dib u dhacyada la xariira in dadka qaxootiga ah ay helaan dokumentiyada ay doonayaan qofkii marka qoyskii haddu ku soo noqdo xirada xagreer oo kale ma helayo uma fududa inu saacad inta UN tago xafiiskeeda cunugi kaarka loogu daro oo manifest cunuga uu ku jiro uu helo way adagtahay aad bay adagtahay maxaa la arkaa bil iyo labo inu rida UN ta taagnaado taas oo shaqo xumada UN ta ay kamid tahay walaalow marka qaybta dhib badan baa naga haasto dhib badan baa shacabka ka haasto dhib badan baa qaxootiga ka haasto aad baan arinta oga cabanayna shaqaale yari baa jirto isuma dhigmaan bulshada baahideeda iyo shaqaalaha UN ta ay soo dirto weligoodba isuma dhigmaan laasiya ma hadda waqtigan aan joogna oo sanado badan shaqooyinka xirnaa hadda dib in loo furay ay u badan tahay oo la furay iyo baahida taala iyo shaqaalaha imaanayo isuma dhigmaan ba waxa xataa inna isma dabool karaan qaar ka mid ah qaxootiga waxa ka dhacay sharciiga alienka oo ah mid ay bixisay laanta dawladda dalka Kenya kuma taliisa qaxootiga ee DRS sharcigaas oo muhiim u ah isku socodka dadka qaxootiga ah afarta xare ee dhadhaab ee ka kooban tahay dadweynaha in ay isku socdaalaan ayaa muhiim u ah noloshooda laakiin hadii qofka uu ka dhacsan yahay sharciiga alienka sidoo kalena uusan haysan manifestada ay bixisay hay'adda UNHCR way adag tahay inuu socdaalo waxayna taasi dadka qaxootiga ah sheegeen in dhibaato weyn ay ka wajahayaan waxayna dadka qaxootiga ah
baahan yihiin adeegyada ay doonayaan ee la xiriira sharciyada oo loo fududeeyo. Aadan Cabdi Cabdullaahi warbaahinta Shabeelle xariiraha Dadaab.